أماني وعادة ونارنا جمودا معال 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 عادة مقديقي ويفتي شيء أقول عادة مقديقي عادة مقديقي عادة مقديقي ويفتي شيء أقول أقنت إني أفعتها معال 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 أنا طيري أقعد تديو أقنت إني أفعتها weli waxaan ugu dajinaa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha ardayda kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ka qayb qaadanayaan barnaamijkan oo maalgeliyay bangiga caalamiga ah Premier Bank. Waxaan jeclahay habeen kan caawa inaanu yeedho qofka shanaad ee barnaamijka ka qayb noqon doono noqon doono qofkii dambeeyay wareega labaad. Waxaan dib ugu dagaalanaa wareegii saddexaad. Waxaan noqonayaa qofka shanaad ee barnaamijka qayb galaya Nuruddin Cismaan Maxamed oo ka socda jaamacadda Badar. runtii waqtiyadii rabadaantiina kulli waa lagu jiraa waxaan moodaa in bulshada u badayeen dhinaca khudaarta iyo xasaasaarka iyo xagga cuntada oo dadka doonaya in laga dhiso Nuruddin waxaa ku tartamay barnaamij la yiraahdo Nasi Online Modern Grocery Nuruddin ku soo dhawaa barnaamijka aad baa lagu dhawaa hore barnaamij noocan ma uga qayb gashay may sidee u aragtay barnaamijka habeenkan caawa iyo tartanka iyo asxaabta kale kula tartamaysa aad baa ugu farxsan walaal aad baa ugu farxsan tahay waxaa sidoo kale 3 daqiiqo waxa si qurux badan loo wadaagtay barnaamijkan naga yeesho oo bulshada u badhigto barnaamijkan Nasi Online Modern Grocery magacana aad u turjito luqadda afka Soomaaliga bismillaahir rahmaan rahiim in dhamaantiin ku soo dhawaada Nasi Online Modern Grocery Nasi Online Modern Grocery waa shirkad ama waa bulshada casri ah oo runtii ka shaqeyn doona inuu adeeg hufan oo tayo leh u gaarsiiyo bulshada iyo macaamiisha in bulshadan in adeegan waa adeeg ka jawaabaya baahi jirta in gaarsiinayna umadii in alaab tayo leh oo nadiif ah in adeegan wuxuu ku shaqeynayaa hab online ah iyo offline ah waxaan noqonayaa habka online ka ah in macaamiishu ku soo dalbadaan taleefanka in WhatsApp ka iyo Facebook ka in isla markaana guriyahooda lagu geeyo in hawlqabadka shirkadan waxay noqon doontaa inay bixiso dhamaan adeegyada iyo alaabaha ay bixiyaan een saribadaha iyo boosheriyada traditionalka ay imka jira in iyaga oo ku bixinaya anaga oo ku bixinayna hab online ah offline ah ku bixinayna oo in ma in storekayga weyn la noogu iman doono in alaabta waxaanu bixin doonaa alaab in bushqadeysan isla markaana nadiifa oo tayo leh in si aan hawsha u qabano shaqaalahayga waxaanu qaybin doonaa saddex qaybood sectionka koobaad waxaanu noqon doonaa inuu qabto orderka dalabka qabto sectionka labaad waxaanu noqon doonaa inuu alaabtii diyaariyo qaybta saddexaadna waxay noqon doonaan inay gudbiyaan adeeg delivery ga gudbiyaan in value ga shirkadeedu waxa weeyaan horta waxay ku heli doontaa agaarka suuqa waheen in waxaana ku shaqeyn doontaa hab online ah badiba 24 saacadood ee maalintii waxay ilaalin doontaa nadaafadda iyo tayada alaabta waxaanay alaabta ku iibin doontaa qiimaha suuqa ee hadda jira in xiriirka bulshada si aan u xoojinayo waxa weeyaan inuu gudbinaa adeeg hufan alaab tayo leh alaab nadiif ah degdeg siimaynaan ugu geyno waxay naga soo dalbadeen iyo inaanu si toos ah uga jawaabno dalabkooda oo dhameystiran talabixintoodana aanu dhageysano targetka customer-kaygu waxa weeyaan household-ka ayaa ugu badan waxaanu kaloon u shaqeynaynaa dadka xafladaha gaarka ah waxaanu shaqeynaynaa dadka baahiyaha gaarka ah sida hooyooyinka shaqeeya iyo hooyooyinka caruurta yar haysteen ka soo bixi karin waxaanu shaqeynaynaa dadka xafladaha gaarka ah boosheriyada xafladaha ka fog iyo hudheelada een marketing strategy fiican baan dejisanay marka koobaad waxaanu sameyn doonaa inaanu ka sii deyno warbaahinta maxalliga TV-yada iyo raadiyaha Facebook iyo website-ka baraha bulshada dhamaan in ayagana ka sii deyno inaanu mobile tagas ugu dirno anagoo igasiina shirkadaheena maxalliga ah een waxaanu border ku taagi doonaa dhamaan meelaha ay bulshadu isku timaado een khayraadkan u baahanay ama resources-kan u baahanay waa maalgelin financial resources iyo human resources human resources-kan haysana financial resources-kan insha Allah waan rajaynayna in fixed cost in kharashkayaga waxaan u qaybinaa laba qaybood mid on time marka koobada iyo mid soconaya ka soconaya wuxuu isku noqonayaa 8300 waqtigan inoo saamix doonaa si faahfaahiyo ka in mar walba taagno wuxuu noqon doonaa 1400 bishii 9800 bay intaas isku tahay
وحنا نهاي سنة خرج ريسيف إما كتاعن وصدق كنا دولار. أذ بعضهم حصلت هاي نور الدين عثمان محمد وكسر هذا كان عدد بدر نور الدين شف عبد بنشد وقف في البرنامج هاي بكن عواتر ذكي قريب جلسي وها تاعته وتشي كوبات قيمة البرنامج هاي عشان بلين دبعها أكسيان حنا وجود دا أو من ندو قد واقع دهنا ندو لبا قيمته قاب هو أركي فكر كاي عش أنت سؤال هذا الجودين وها قبل عبد دهنا سعد يوسف دوا ما هاتو قيمة البرنامج نور الدين عثمان I think وحن 30% بقول خي بصدم عبد الرحمن 40 بقول خي بافرتن إسماعيل ولا 35 بانو لانك بقول خي بشني صدم عبد إشوار بقول خي بكنتن بقول خي بكنتن waataay qiimeyntii koobaad dadka soo gudubtay waxa uu diyaar garoobay doontaa nuur diin in su'aalahi furnaay ku diyaar xubnaha gudigu kadibna si furan aad uga jawaabto balaamad u difaacdo barnaamijkaaga soo bandhigtay iyo qaabka aad u yimaysay waxaan si toos ah u wareejin doonaa xubnaha gudiga wixii su'aalaha weydiinayeen nuur diin inay ka weydiyaan si wajiga labaad lagu gudbo qiimeynta way badi dadka isticmaala waxyaabaha groceries-ka iyo ay iibiyaan khaasatan khudaarta iyo waxyaabaha dukaamada iibiyaan waxaa tiri waa dadka household iska ama hooyooyinka ama dadka guriyaha hadii aanan qaldanayn waxa kala target customer iskaaga ku jiray hoteelada iyo meelayowga noocaas sidee ayay ugu suurto galeysaa inay online ugu adeegtaan maadaama tiknoolajiyada dadka noocaas marka loo eego isticmaalka bulshada uu aad ugu yar yahay runtii isticmaalka tiknoolajiyadu marka waliba loo eego dhinaca Facebook iyo radio TV ga aad inoogu meera imka ma jirto ilaa guri waa laga isticmaalaa social media marka wax noqonaysa qof kasta hooyo kasta marka uu xayisiis ku gaaro inay taleefanka qortaan si toos ah nolosha soo hadli kara hadaan aniga oo degan jigeer aan ka dalbado kilo basala miyadii keenays target kayagu dadkan u shaqeynayna horta runtii mar walba wax la isku miisaamaya gaari baa dhaqaaqaya marka waxa la isku miisaamayo koska uu ku dhaqaaqayo iyo waxa uu qaaday adeega uu qaaday dabcan hadaan macmiil tahay maal walba naga adeegtaa maalin waanu ka qaban yeeli karnaa inaannu alaab kiloga basalka ku keenno laakiin maalinta dadba waxa la leeyahay warso badal waad santay way su'aasha labaad waxa tiri marka presentation ka jeedinaysay waxaan wax ku iibinayaa qiimaha suuqa marka doonaysaa inaad business suuqa dhex gashana waa inuu differentiation ama ka duwanaansho jiro marka laga yimaado online aad suuqa biso isna caqabadihiisa yeelan karaa faa'iidadiisana yeelan karaa maxaa uu ganacsigaagu kaga duwanaanayaa kuwii hore suuqa ku jiray exactly su'aashaas waxaan kaaga jawaabayaa in research-kayga kaaga jawaabayo anagu ganacsiga research-kiisa waxaan sameeyay 2018 dhamaadkiisii badi dadka aan questionnaire-ka u qabinay hadda waan haynaa aan u qaybinay dhibta caqabada ay ka cabanay waxa ahayd waqtiga 1 hour iyo 2 hour ku qaadanay adeegashada iyo nadaafad darro iyo samxad suuqa ka jirta iyo dadan iman karinba marka tan kaga duwanahay waxa weeyaan qofka isagoo waqtigiisa safe yahay gurigiisa jooga inaan u adeegno anagoo ilaalinay waqtigi anagoo ilaalinay nadaafadii adeeg tayelana siinay waxa jira alaabooyinka online balu gudaga dadku way soo dalbanayaan adigu alaabtan halkeed ku haysaa mid labaad item kasta intaas oo item meelba isugu keeni kartaa mise adigu marka laga dalbadaa dadna sii dalbanaysa yes waanu haysanaa alaabta waxa ku jirta inventory ayaa noogu jirta lacagta kharashka ah oo $1,500 inventory-gaas wuxuu noqonayaa inaan u qaybino marba baahida sida in dhimaankayaga aanu qiyaasayna alaabooyin baad iska diyaarsanaysaa mana garanaysid wax laga dalbado maya alaabtu laba loo qaybiyaa haddana waliba alaabtan si toos ah ugu dhex galno alaab qoyan la yiraa iyo mid kale iyadu geli karta kayd marka waad market-ki analysis ba ku sameynaysaa alaabta kugu xumaanaysa waxa dalbanaysa maalin ka hor oo kale sida bulshariyada noo dalbadaan alaabta kaydka gelin karta sida baradhad iyo hawlaha kale iyada waxaad u sii dhigan kartaaba 3 bilood waxaad idin kar leedahay ba bil waxaad idin kar leedahay 10 cish waxaad idin kar leedahay sii dhigan maalin telek badu diyaar waxaan u diyaarinay dhisme ma weyna marka hore hadii online uu adeegay wuxuu ga saarayo laakiin waxaan u diyaarinay qol caadiya oo dhicano kala 5 mitir ah dhicano 4 mitir noqon kara halka kaydintan su'aal
basasha iyo baradhada iyo khudradu way qallalaan markay muddo joogan. Adiga miisaan baa lagaaga iibinayaa, adna miisaan baad ku iibinaysaa. Marka sideed u maaraynaysaa taa? Miyaanay hoos u dhac ku imanayn haddaad 10 cisho hayso 20 cisho haddaad hayso? Horta runtii su'aashaasi dhammaantii waxa la xidhiidhaa waxa riskiga la yidhaa, waa riskiga ganacsiga ka hor imaada. Riskigana analysis baa lagu sameeyaa, deeta waxa laga jawaabaa sidii aad u yarayn lahayd haddaanad meesha ka saari karin. Marka alaabahaas waxa lagu qiyaasayaa mar walba xaddiga ay kaaga dhacayso iyo xaddiga aad ay ku xumaanayso inaanay kala dheeran, oo haddii xaddiga ay kaaga dhacaysa ka bato xaddiga ku xumaanayo, marka aadan risk u bareeray. Laakiin alaabahaasi mar walba xaddiga ay kaaga dhacayaan xaddi waa inuu ka yar yahay xaddiga, waa inuu ka badan yahay xaddigan ay ku xumaanayso uu ka yar yahay. Meheradu halkay ka furan tahay mar labaadka bakhaarka aad ku kaydinaysay iyo meeshaad ku iibinaysaa ma isku mid baa? Runtii bakhaarka lagu kaydinayo sawirka waqtiga iga dhacay nashqadii waanu sii dejinay wuxuu noqonayaa bakhaarkaas offline oo loogu iman karo, waan laga qaadan karaa. Macaamiishii online kusoo dalbatayna waa looga qaadaya. Agagaarka suuqa waa heen buu noqonayaa. Dhowr meheradood ayaanu marnay, dhowr meelood baanu aragnay, markaa runtii meelahaasun buu noqon karaa. Su'aal baan qabaa, khudradda waxaad khudradda waxaad tiri bakhaar baan ku haynayaa. Bakhaarku ma mid qaboojiyaal lehba, qaboojiyaal ma leeyahay bakhaarkaad ku haynaysaa? Waayo dee adiguna ma adeegan kartid everyday, waxaad u baahan tahay inaad waxyaabaha qaar aad haysid. Marmarka qaarkood dadku emergency u baahan yihiin oo caawo kalead u baahanaysaa, tamaandho iyo basal iyo waxaas, haddaad doonayso wax ka duwan inaad suuqa keento. Marka bakhaarku ma leeyahay qaboojiyaal? Exactly wuu ku qoray waraaqada hor yaalla. Laba talaagood baa noogu qoran facebook koobaad oo quantity badan noo qaaday. Laba talaagadood? Haa, oo quantity badan noo qaaday. Waa facebook koobaad oo ku ururina alaabta hore u xumaanaysa. Laba talaagadood kuguma filnaanayaan? Imika bakhaarkaagaasi haddaad baradho dhigaysid iyo basal iyo waxaas oo aad ku kaydinaysid dhulkan kulul, haddaanad waxaad u baahnaanaysaa air condition iyo waxaas ama inaad qaboojiyaal ku samaysid, de waa haddaad doonaysid si maaragtay casriyeysan inaad khudradda u ilaalisid sida salarka oo kale, muxuu ahaa tamaandhada oo kale aad u ilaalisa, haddaad doonaysid waxaad u baahnaanaysaa qaboojiyaal baa looga baahnaanaya bakhaarka. Haddaanad doonayni dee bakhaaradii waaheen oo kale iyagana inasa kuwaasho kale aad samaysid mooyaane? May walaal, waa su'aal fiican runtii. Alaabta mar ma wada keenaysid ifantarigaaga? Ifantarigaaga waxaad u eegaysaa mar walba, u qiyaasaysaa dhimaankaaga, ku sablaygaaga iyo dhimaankaaga mar walba waa isku qiyaasaysaa. Marka waxay noqonaysaa runtii xaddiga alaabta kuu gelaysa halkaasi inay noqoto xaddiga maalintaa ka soo hadha, laakiin aanay noqon xaddigi ka badan oo dee aad mar soo wada iibsato wixii aad bisho dhan iibin lahayd. Taas waxay noqonaysaa inaad illogical bay noqonaysaa, waxaa suurtagal ahayn. Waay, waxaad ku qiimeysay electricity-ga waxaad ku qiimeysay $200 bishii, ma kugu filan tahay electricity-ga iyo waxa isla socda shidaalka? Yaa, maca talaagadaha iyo electricity-ga shidaalka isla socda. Macal shidaalkii gaariga ma kugu filan tahay? Yes, waan qiyaasnay, waxaan weydiinay dadka hadda isticmaala talaagadaha noocaasa. Runtii meherad baa jirta sharaabka samaysa oo talaagadaha noocaasa isticmaasha, maximum bisha u badan tahay 130 bay kusoo qortaa oo talaagadaha noocaasa isticmaasha. Shidaalkan waxaan u xisaabinay maalinkii 10 litir waxaana noqonaysaa ilaa 1,500 buu noqonayaa bishii ay isku tegeysa. Wax khibrada miyaad u leedahay arrimahan khudaarta iyo boosheriyadu? Way howl badan yihiin oo dadka lala macaamilayaana waa dad hawsoolis. Markaa adigu arrimahan matalan hilibka, khudradda, waa howl aad u adag. Wax ina khibrada miyaad u leedahay, ma ka soo shaqaysid boosheri weligaa ma yeelatay? Aad kaba dhigtid mid casri oo online hore ma uga soo shaqaysay waxaan? Anigu waxaan ka soo shaqeeyay ganacsiyo kale, laakiin ganacsiyada yara xidhiir la leh householdiska iyo dadkaana aada loogu shaqeynayo. My partner isaguna wuxuu ka soo shaqeeyay boosheriyada, waa aqoon fiicanna u leeyahay business experience baan leenay already, interestedna waan kunahay inaanu u shaqeyno dadkaas, changekanaanu samayno, oon bulshada change ka gaadhsiino, caafimaadkana u ilaalino.
waxaad aad u isticmaashay inaad gaari doontaan waxaad tilmaantay dad aad u fara badan oo ilaa 30,000 qof inaad gaari doontaan iyaad xaggan aad ku sheegtay aad bay tirada u badan tahay facebook horena kolle waa tilmaantay intaad hadda qaban kartaan sidaad ku gaadhaysaanna presentationkaaga waxaa ku jirtay tv-yada iyo radio-ga iyo meelaha kala duwan isticmaalaysaan border baa ku jira inaad ku dhajinaysaan waxyaabahaas oo dhan marka waxyaabaha marketingka dhammaantood ma free baad ku helaysaa tv xayaysiinta boardka wax oo dhan ma free bay ku yihiin mise bajetdaad ugu talagashay runtii bajetoon ugu talagalnay xaggan kuma cadda lakiin bajetkaas ku jira advertising free $200 miya waxa horta mid aan isla fahno tv-yada iyo radio-ga ayaa bajetka u badan advertising ka qaadanaya boorarkuna boorka halka mitira waxaa laga yaabaa dhinacan hal mitir iyo bar waa inuu $10 yahay ayaa laga yaabaa waanan qiyaasay anugu waanana soo qiimeynay halka u badan hal $10 buu noqonaya laakiin miidiyahan inta badan oo focuska saarana waa facebook iyo whatsappka taasi wax kharasha ku bixi maayo just hadda beach baa leeyahay beachka dad badan baa ku xidhan kaalaftigiisa waan ku bormood garan karaa mid kale oo ganacsiga u gaarana oo samayn karaa aad waad mahadsantahay nuruddiin intaas waxaa kaaga dhan 10 daqiiqo barnaamijkaagi waa difaacday runtii su-aalihiina waxaan filayaa in badan aad si hufan uga jawaabtay waxaa inoo hadhay waxa weeye in gududu mar kale bal isdifaaci aad barnaamijkaagi difaacday iyo aragti aad ka dhiibatay in gududu bal waxay iska bedelayaan oo eegno iyo waxay gududu u baxay barnaamijkaaga ay ku dari karaan waxaan ka bilaabayaa dhinaca bartankan ka bilaabayaa ismaaciil macaad maxaad ku qiimaysaa ama iska kaa bedelay fikirkaagi iyo qiimeynta horeed siisay nuruddiin cismaan maxamed walaal waxba kama bedelayo sidii baan ku daynaya qiimeynta waa tahay cabdiraxmaan nuruddiin 40 bahayd soo maha marka hore waan sidiisa aan u daynayaa cabdi yuusufaar lamiyad ku dartay intii aad ku daysay waa tahay su-aad yuusuf odowa waxaa kumaad dari waxaana ka mahadsanay waa tahay nuruddiin waxaan ku rajaynaa nasiib waxaan wareega saddexaad baad u gudbi doontaa wareega saddexaad baad la sugima doonaa aad bay soo dhaweynaa idinka iyo annaguba daawadayaal wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo haysiisa walaal waxaan u baahanahay inaad ii furto akoonii gaara mastercard ii raaci fadlan waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking ganacsigayga waxaan u rabaa b o s wala ma heli karaa maalgelin ganacsi ma heli karaa maalgelin shaksi o lacagtigana waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga bankiga geeska afrika ugu weyn ee ku dhaqma shareecadda islaamku waxa uu ku hayaa akoon shaksiya mid ganacsi adeegga mobile banking internet banking b o s maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan haddaba ha mogaanina booqo xarunta kuugu dhow kana furo akoon hadda waxaan si toosa daawadeel u wada geli doonaa wareegii saddexaad ee qiimeyntaha oo halkan ay iman doonaan dhammaanba shanta xubnood ee barnaamijka ka qayb qaadanayay oo fikradooda la dhegaystay su-aalihiina si fiican oo hufan uga jawaabay waxay geli doonaan qiimeyntii u dambeysay iyagoo sheegi doona fikrada ay kaga duwan yihiin fikradaha kale habeenkan caawa tartamaya iyo waxyaabaha ay ku dhalinayaan saaxiibadooda ay wada tartamayaan waxaan ku soo dhoweynayaa shanta xubnood ee kala mateli doona shanta gruub iyadoo gruubyada qaarkood labalaba ay ka socdaan haddana shan xubnood ay matalaan oo qof gruub walba hal xubin baa mateli doontaa shanta xubnood waxaan jeclahay halkay stageka yimaadaan soo dhawaada barnaamijka aan ku tartami doono waxaa la yidhaahdaa shirkadda qodista suuliyada iyo ballaacadaha ee muna eeth insha allah fikirkan waa fikir ganacsi oo aan arkay markuu inuu unique ku yahay magaalada islamar ahaantaana baahiyo weyn loo qabo sababtaasaa fikirka igu dhalisay shirkadda qodista iyo suuliyada iyo ballaacadaha muna la yidhaha waa shirkad ka haqabtiri doonta bulshada baahiyaadka loo hayo qodista
بلاعده هاي سوليه وحي سيدو كلا معاميش أوسه لدونتاين يسفضو هلان شقالة حرفض لي يولي وقلب تدتشين اي هاوشا برنامج كان هو برنامج أنا أقوم بعذرني بورما مودرن ديزاين تايلر وبرنامج أشقين دهنا قاب عصرية أوردر توليستا برنامج كان يوحد ضبولة يا باهية فربضن وبرشيدة نقبته نجي عيسى سات كارك سامبو حلا بورما مودرن ديزاين هذا نجس يو إن هردعة هردعة شركة بورما مودرن ديزاين وشركة سي ستاندرا وديزاين كرين دهنا أنا قابين دهنا دركا دومركا هوانكا عرورتا إيو رقبا نوع عدد ذكر الدول وحسو صار كشركة باستو وحنقون يسا مركا سيدة وحسو صار يسا باستو يو مكروني شركة معاميش وحي قديار نسا عنتو طيو يو نمعام بله اسلام مركا انا نفقاله شركة وحي قبلن قاد يسا معاميش انا كنية تبي دوني وحسو صار كا نايدي شركة سو صار يسو ومحايا هيداي برنامج إن شركة عايز سمين دون توما حي هذا عايز بيري هني كيالي ميجا يا ماله هنيجا فوق فوق عايز أسرة دون توما مقالة ده ما دام عدد كي مك عايز أسرة بدن يعني بنك مقالة ده أو عدد كي أسرة جورة يعني مقالة ده أو محي هذا هرجي سوكي ليه تا يكون أولي هند عدد كبدن هالمليون تاس أو محي هذا شركة دونا عايز كسر كردين دون تو بيري هي خضرة ده يا ده صار عايز عايز كسر كردين دون تو إني كلين غرايس او اي سي وان اكسن اونادي فيسو نسيا اونلاين مودرن جروسري وا شركه امبو بوشري عصريه ورنتي كشقين دونا انو اديك هفن او تياله او غارسيو بلشده يا معاميشا ان بلشده ان اديغن وا اديك جوابيا باهي جيرتا ان غارسينينا اومدي ان الاب تياله او نظيفه ان اديغن و خو كشقينيا هاب اونلاين اي اوفلاين waxaan noqonayaa habka online-ka ah in macaamiishu ku soo dalbadaan taleefanka in WhatsApp-ka iyo Facebook-ka in isla markaana guriyahooda lagu geeyo waxaan jeclayn in aan shantiin xubnood si fiican u soo dhaweeyay barnaamijka waxa ka kala socota jaamacada kala duwan ee kan caawa laba qiime waxa soo marteen laba wareeg oo ha wareegii bandhigeena soo bandhigtaan wixii aad tartanka qayb galeen iyo inaad ka jawaabtaan su'aalihii gudigooyadu nahay qiimeynta labaad ee la idinku qiimeeyay dhibaac kala duwan baad halka ku haystaan dibina oo leeg doona laakiin soo waxay dhahay markii uu dambeeyay in shantiina xamood halka ku doodaan stage kortiisa isla markaasina qof waliba uu fikirkiisa bulshada kula wadaago waxyaabaha kaga duwan yahay ee barnaamijyada kala halka kula tartamaya iyo sidoo kale barnaamijkaagu barnaamijyada kale ee aragtay ee saaxiibada kale ama ardayda kale halkan dhigaagu ay soo bandhigeen waxyaabaha ku dhaliilayso waxaan ka bilaabi doonaa ardayga ugu sheeya Khalid Hussein Maxamed Khalid walaa had ka warantaa barnaamijka waxyaabaha kugu duwayay barnaamijyada kale iyo waxyaabaha aad ku aragtay dhalinyarada barnaamijyada kale kula tartamaya barnaamijkayga durdurbaasta industry wuxuu kaga duwan yahay dhamaan businessyada kale ama businessyada kale ee halkan laga sheegay durdurbaasta industry waxay soo saaraysaa waa cunto loo baahan yahay una u baahan yahay qof kasto oo nool wuxuuna kaga duwan yahay dhamaan waa daruuriyad uu u baahan yahay qof kasta laakiin businessyada kale ee halkan ka doodayay badankoodu waxay u badan yihiin wa faakihaysi inka dhar baan soo saarayaa kale waxa noqonaysaa markaan cunto helo inaan dhar helabe markaan horta noolaado waa inaan cunto helaa waa tahay maxaad ku dhaliilaysaa ama inaad sheegaysaa asxaabta kale barnaamijyada soo bandhigeen the second one turtur best industry wuxuu kaga duwan yahay horta waa inaan helaa cunto intaanan helin meel aan u haajo tagadeeyo marka wax cunno ayaan meel tagi kara saas laajligeed anayday bulaacad iyo suuliyo waxa ka horeysa horta marka ina wax cunno durdur best industry inta kaas kaga duwayahay the second one ah grocery ga durdur best industry iyo grocery ga isku baahan yihiin because baasta marka la soo saaro khudradeedina way la socotaa marka labada business waa laba business oo isku baahan aan kala marmi karina ka kale farmingka horta cunto markaan helaaban farming ayaan animal yaanay soo saari kara turtur best industry waxaan aaminsanahay oo aaminsanahay in uu yahay ka ugu wanaagsan ee la laan qaadan karo una kaga duwan yahay dhamaantood salaamu alaykum waxaad ku wareysan doontaa saaxiibka ku xiga waxa ka socday jaamacad Amud waxa ku tartamay barnaamijka design dressing ka dhinaca dawaarka maxaa barnaamijkaagu barnaamijyada kale ka fiicayay maxaase inaad u haysaa saaxiibadaada kale kula tartamaya horta barnaamijkaygani waa barnaamij wadanka u baahan yahay baahi weyn loo qabo
تكلم مادام أنا هاي خبرة ذولا أو إن بدنا كسور يحجري مادام أنا دكتور فكالتي جي سي أنا هاي فكالتي أوف بوزيس أند بابليك أدمنستريشن مادام أنا ريسكي فربضن أن هو يجيني أبو أو سفر لهاين أن سيف كرينينو أن وحن سلاي هاي وأن مدن هاي إن تكون جوري ستو أن برنامج كان ما حد مثلاً واحد إيه نظهر سبرة مش هذا كلام. أيوة والله هو beautiful way. لما أنت تأذ بيقرح بدي. وقت هاي واحد يقول إيش ده دخل بدل دي بدو تاردن عاجي تاعين أو شو راه دور أو ك إن أوها. قلت شنو فاهمين؟ واحد كتر تبي وامواري مواري. برنامج شو فيك دوي برنامج هذا كلام. برنامج شيء وحوك كدوي برنامج هذا كلام. صدح طيبات بو صدح دينعبوك كدوي. سامين ترى قالة وودن كقصة أخرين يوك كدوي مركب كوبات. وما حي هذين ما دام هذو برأكشن كودن كبتاع وحبضان وح كروك عيار دقالها ودن كه ما حي هذين لعكتي نجيب تجله هذو دم هذا قلادنا وين ناس يفكروا بس وبنجية ذي ناس وحي هلا يعني هنا العجى إنفستمنت يا خال بقسم يعني تدخل ده حوري بس لعكتي إن تلا بعدو حوي يعني سامين تا وكوي علنا يا بلشدة بلشدة وكوي علنا يا سامين تو سامين دين عونا سنة تازه ما حي هذين إن عن بشرية دي يو مهردي صباح دهارو كله هجرت خضارته عن وجود بينه مشودي تاسوها إن دبعته بدن على قفرتي وحق الله ومحيه هذي فائدة ولا يهاي قفك فاينل كونسيومر كاه قفك عنده كوكر صديع محيه هذي خضارتي قفك عشان وحوله لا يعنتو عن إن مدة بدن وضد كوسو تشرين أو عن لومينين محيه هذي قريب بدن نفقد هدية قريب بدن نفقد هدية وياها ستعمل دام ميل ولا قب غيري تصدح هذا وكذا دوين وحويان يعني فكر كان عن أدي أدو أمي سنة هاي أنا جاي مع هذا بارتنر كي جوا مع هذا ما أنت وياه عن هالكان قول يا قول درك لك ولا أنا أنا قاعدن دارنا ديرجلين يو قالت هي جوا وحين نجاي تشري عن كوز عن كوز إحنا أنا أدو أمي سنة هم مرنا أنا كهري دوين فكر كان تصدح هذا وكذا دوين هاي برنامج كذا كلا أد بيو ذا في عينهن وحن لا يدان يرد ود دالس عن هراو صعدة مع هذا يعني قبل ما تنت وطيب ردي بتقول إيش دوتها نوردي سام محمد بدر كسعودي نوردي وحوا قاب واحد يبني سند خضارته قاب نسيه أونلاين مودرن غروسري برام شاب بروك يدوي برام شد كلا محاد كوي يبني سام بسم الله الرحمن الرحيم إن برام شيء هو تروح يدوي برام شد كلا كو هو برام شيء هو حوج سارة يا إن ميت كم إذا وحيا بها الدين تنوسو دكتي مقاصد الدين تنوسو دكتي أو آه النفط لا إلى اليوم نفط صير له إلى اليوم عنده نظيف وايل هلا إن قف والبا وحن ورقني مركه وسوق وح كسو يبسني بلا سوا ديقو خضره دمالينكا وان اتليست بركميدا اي خنتاه ونوغنا هي تانا وح كينتي ريسكغان اون لغا سي تلاغليي ميل نظيف اون لغو كيدين ان وح كلونو ان كغا دوونا هي وح ويان وحانو حليننا سوليوشن اه غوري والبا تاغان او غوب والبا تاغان غوري والبا اور سوق لوغو سو ديق ما جيرتو مال والبا نو تاغيه مركه بروبلم كا ميشا يالا ايان سو فرينما een qodobka kale aan ku daraya waxa weeyaan een anagu uma soconno inaannu sameeyno uu een profitna sameeyno waxaan doonayaan change sameeyno change kuna profitka uu ka xaq jira marka change inaannu shift ku sameeyno habka booshariyadeena iyo in sariibadeena ay u yaalaan oo nu hormood ka noqono adeegyo badan oo maanta jira sida shift lagu sameeyo isbeddel weyn loo sameeyo aanu isbeddel lagu sameeyno een labada qodob aan ku soo koobay waxa weeyaan in anaga oo ah dad in haga business ka interested ku ah experience na ku ah runtiina muddo badan ka soo shaqeynay ila 2012 aanu business aan gaar u leeyahay oo niyaga leelay oo aan kaliye in abuuray aniga marka aid ka baxay aan ka soo shaqeynay marka waxaan leeyahay maanta waan kari kara inaan change ka inta leeg sameeyo oo job creation sameeyo company ga siro noqdo sida company ga midsan oo kale company Soomaaliland xitaa East Africa ka shaqeyn kara si efficient iyo yahay wajira wax in ina odo hayso barnaamijyada kale kula tartamay caawa runtii in wax sheeg karma jiro gudida sheegtay wixii inay lahaayeen marka waxaan anigu ku shaqo dar karam jiray waa tahay waxaad si toos ah wareejin doontaa mabsuud oo garabkaaga taagan mabsuud mawlid kaysa oo ka socotay jaamacadda France Fenon ee mabsuud waxa la yeebeen caawa ragba badna barnaamijyo kula tartamay iyo waxaad inta kale ku jirtaa waxa la yeebeen inaga cod weynaadaan laakiin si naga hadal badan ma ayaan dee waxaan jeclaa bulshada la wadaagto waxyaabaha barnaamijka uu kaga duwan yahay barnaamijyada kale een waad mahadsan tahay een barnaamijyadu waxa horta barnaamijyada kale kaga duwan waa unique wali inta la ogsoon yahay ma jirto Hargeysa ama Soomaaliland shirkad specific ah ama khaas u ah een qorshahan aan wado noqon soo qodista suuliyada iyo bulaacadaha een mid kale waan kaga duwanahayo ma jirto wali een location ama meel shaqaalaha hawshan qabanaya
loogu hagaago oo loo tago oo dadkii dhibaatay taasna kala kulanta. Saddex waxaan kaga duwanahay badanaa waxa dhib ah in meelaha fogfog ee tusaale ahaan magaalada ka baxsan Highlandska ay si sahlan uga qodaan iyagoo gacantooda adeegsanaya muruqmaalka shaqadan qabanaya. Taa beddelkeeda waxaan u fududeynayaa inaan instrument iyo qalab aan u keeno oo ku fududeyn aan ugu fududeyo. Mid kalena way jirtaa, waxa weeye dhibaatadu waxay ka haysataa inta badan waxaa jira dad aan shirkadana u dhiiban laakiin qandaraaslayaal yaryar u dhiibta inay hawshan u qabtaan. Kuwa laftigooda dhibaata kala kulanto intay hooyooyinkii inta badan ama aabayaashii, maadaama nahay dad oral society inta badan inta cilmiga la ay yar tahay, waxaa ku adkaataa inay suuligii loo qoday iyo intay dooneen ay isla afkartaan. Marka tusaale ahaan haddana hadalkayga soo koobo halkaan cadeeyo, waxa weeye waa la khiyaameeyaa inta badan. Marka anigu garantii waxaan sameynayaa shaqada aan u qabanayo inaan si daacada oo tayadeedu fiican tahay waqti kooban intabaan ugu qabanayo. Waa tahay mabsuud Khaalid iyo asxaabtii kala joogtay qaarkood, waliba Khaalid oo durdur baasada soo saaray wuxuu yidhi baasada marka la cunay kadib baa suuli lahaa leelaa. Adu ma jira waxaad ku liidaysaa ama dhaliil loo iska sheegayso barnaamijyada kale? Horta dhaliil ma sheegay, laakiinse waxaan sheegayaa horta markaad baastadii hore cunto inaad meel aad dhigta lafteedaad u baahan tahay. Waxa kalena odhan karaa waxa weeye suuliyadu waa baahiyaadka ugu waaweyn ee u mudan weeye. Daliil kale sheegi maayo runtii, dhammaantood waxay noqodeen wada customerskayga, mid suuli ka maarmaya ma jiro. Marka iyada marketingka laftigeediiba damage ku keenaysa haddaan maanta dhaleeceeyo wel dhan baan leeyay dhammaantii waa maatintii. Aad buu mahadsan yihiin dhammaanba xubnaha halkan barnaamij ka qayb qaatay tartanka. Waxaa in badan bulshada barnaamijka qayb qaadashay ka qoysay mabsuud oo runtii si faahfaahsan uga wartay barnaamijkeeda. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa dhammaan ardayda kala duwan ee jaamacadaha ka socda oo runtii fikirkooda iyo maskaxdooda tuujiyey sidii bulshada wax ugu soo kordhin lahaayeen barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga. Ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaateen, aad baan dhammaantii bidi soo dhaweynaynaa. Waxaan siin doonaa muddo kooban xubnaha guddida oo dib isugu noqon doona markay dhegaysaan araartiina iyo waxyaabaha isku difaacdeenna qiimeyntii saddexaad ee u dambeysay soo saari doona. Waa tahay daawadayaal, waxaan galay wareegii saddexaad ee barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Soomaaliland oo si toosa ay u maalgelineen bankiga caalamiga ee Premier Bank, isla markaasina habeenkana caawa waxaan taaganahay marxaladii u dambeysay lagu kala calaf qaaday. Waa halkan garabkayga taagan ardaydii ku tartamaysay barnaamijkaasi oo nin walba laba stage hore soo maray, stagekii bandhigga mashruuca iyo sidoo kale stageka labaad ahaa su-aalaha weydiinta iyo qaabka uga jawaabeen iyo waxaabii guddiga uga baxa lagu qiimeeyey mar labaad, iyo marka saddexaad isaguna ahaa barnaamijka in ay doodii u dambeysay ee mid walba aragtidu kaga duwanaa. Qiimeyntii saddexaad u dambeysay ayaa dhici doonta. Waxaan ka bilaabi doonaa barnaamijka u horeeya halkaa idinka muuqda projectorka oo ah Borama Modern Design. Waxaan ka bilaabi doonaa xubnaha guddida waxaa ugu horeeya Cabdi Yuusuf Aar. Markii hore waxaa uu siiyey Borama Design 550. Maxaad ugu dartay, maxaad ka dhibaysaa? Sideedaad ku daysay? Waa tahay Ismaaciil Meecaad, 500 waxaad bixisay. Markii hore 550, maxaad ku dartay imika? Ana sideedaas ku daayay. Sideedaad ku daysay? Cabdiraxmaan Buraale, 530 baad bixisay. Markii hore maxaad ku daraysaa imika? Waan sideedaan ku daayay. Waa wareegii afraad Sucaad Yuusuf Odowa, markii hore waxaad siisay Borama Modern Design 530, maxaad ku daraysaa imika? Waxaa kuma darin. Waxaan u gudbid, waxaa u haystaa 550 buu haystaa dhibcood. Waxaan u gudbi doonaa ardayga labaad ama mashruuca labaad oo ahaa Durdur Pasta Industry. Waxaa Cabdi Isfaar oo lambarka koowaad ee guddida waxa uu siiyey 550. Cabdi Isfaar, maxaad imika ku daraysaa? Waxba isma kaan bedelin. Ismaaciil Meecaad, waxaad bixisay markii hore 520, maxaad ku dartay? Saasoo kale xuman bedelin. Waa tahay Cabdiraxmaan Buraale, adigu wax ma ku dartay 530? May. Sucaad, 530 miyaad wax ku dartay? Waxa uu haystaa Durdur Industry-na 720 dhibcood. Sorry. Waxaan geli doonaa mashruuca saddexaad oo ah Golchano Urban Farms. Cabdi Isfaar, markii hore waxaad siisay 513, miyaad wax ka bedelaysaa? May. Waa tahay Ismaaciil Meecaad, waxaad bixisay 530 barnaamijka Golchano, miyaad wax siinaysaa imika? May.
وتهي عبد الرحمن برالي بقولك وصلت بعض ربع حسين حد كده رسامك سعاد يوسف ذو بقولك والله واتبعت بشر عاصي حسين حد كده رسام وتهي توتال شكو على سان مركز شكو أنا نتشوي كاسون وحبل هو كرني وريج سدحات وهو هيستم مشروع عقلت أنا فهم سدحية سعاش اللي بعض وهنو قد بدونا مشروع عكلاه كحجة نسيج أونلاين مودرن غروزري مركي وريسي عبد يوسف رو قد يقيمي وحوسيه بقولك بكونتن إما كم حد كده رسام عبد يوسف مرحبا إسماعيل معاد واحد بحسب بقولك بشان يصدر مياه ده حكود رئيسه ما يصير هذا عبد الرحمن برا له واحد بحيه بقولك وافرت مياه ده حكود رئيسه وبرنامج كم نسي أونلاين نسي أونلاين ما يصير بقولك وافرت كيوت كده يصير سعاد يوسف دوا بقولك وصدر ما ضرب بحسب مياه ده حكود رئيسه واتهاي توتال كشكو على لسان مركون أي نوع رجس الدحات وحواء يستعد بعدن بقولي شن يكتر نبعد واحد نقد بدونا قفك شنادة ودن بي وها مشروع مبسوط إيرتويك وها عبد يسفار مركو ورئيسي وشي ورئيجي هراء أما اللي بدي ورئيجي كسو قدومني بقول كيف الشنية لغتن ماذا حكو ترئيسا عبد يسفار هل كاسوي ما وحقا بدلي سببتنا وحويا مركو هراء وحا عن بيسنس كقيمي بيسنس آنا دو مركو فيعنين لكن دفاع دي يسي أسوى بندكتي يسي دا يوغو أنتهي مركان ديبو قيمي بقول كي بكون تمان كذي واتهاي إسماعيل معاد ومركز مشروع مبسوط إيرتويك سيي بقول كي بصدن إسماعيل مي هذه وحسيك بدلين ها أنا جالس أقول كل حبيس كي بدلين واحد مدام مرات كنا يأذسوا كرار قادت مبسوط وحن كدري شن بنا نقدري بقول كي بصدن waataa abdirahmaan buraale mashruuca mabsuud ee soo bandhigtay aha qodid suuliyadii bulshada maxaad ku daraysaa adigu waxaad tahay markii hore halka u sheelisay tahay 400 ka toban maxaad ku daraysaa imika een sidoo kale waxaan u kordhiyay shan een markii aan arkay sida ay runtii maareeyay ugu adag tahay xiise iyo baashna ay ugu hayso mashruuca aad iyo aad u mahadsan tahay qolkii baa sii xuntay سعاد يوسف هذا سعاد عرمية واحد شاله مرة كورة واحد بحسب بقول كي با شن يصدن سعاد محاسكة بدلي مرة رثي رثي مبسوط سياسة تدريسي هذا وضع محسنة توتال كجود هذا أنا يقنو واحد حسنة مبسوط إيرتكويك and 175 وبقول يو شن يتدوات عند بعض واحد نغان يساق قولي ساق بيكن عواكو قولي ساق waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa mabsuud mawlid oo ah guuleysta barnaamijkeena habeenkan caawa ku guuleysatay oo haysta 175 dhibcood waxaan jecelay dareenkooda inaan weydiyo saaxiibada kale ama ardayda kale ee dhigeeda la tartamay barnaamijka bismillaah raxmaan raxiim magacayga waxa uu yahay dadban ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo miyaasha sanadkan inaan kamid noqdo ardayda soo bandhigtay aragtidooda aad baan ku faraxsanahay intan ku sugi u socday waxaan u arkaa dadkan si qorax iyo xanaab ah u socday waxaana ku qanacsanahay natiijada halka ku soo bandhigtay waxaa kaloon u hambalyeynayaa dhammaan soo qaybgalayaasha iyo guddiga midda si gaara ugu hambalyeynaya waxaa kaloon aad u hambalyeynayaa miisamayaasha iyo guuleystaha waxaan aad ugu faraxsanahay ujeedadeeda koowaad ma ahay keliya just kaliya taa ku jeedinay ugu weyn waxa ay ahayd in ku jiro Soomaaliland qof raba basta basta in soo saaro in loo ogaado waxa kale oo rajaynayaa in dhulka basta industry ay tirgeli doonto insha Allah in runtii horta markii hore natiijada ku qanacsanahay waxaan ku faraxsanahay tirada ku soo dhacay in filosofiga tartan ayaa ahba inay guul gudro ka tala gasho runtii qof walba anaga naga mid ah shantaydi kamid waxbu meesha kala tiray
نعم وحبا ميشي كلتي ليا قرنتي ونهم بليين ايا وعن مغلت يا روكي دم موت عاوي كل دم نقطة انت يا رب انا لقى بدني انا كارين تلواتك قال له ادم نقول فرحسن هاي مشروع ايه انا سيان بلا قادلي ادو تشينج داري يا هاي مشروع نقل لقى في شمي دونا ماها عاوة دقوق بالبرستين وطمع كاكونا كما الملكة روكي دونا ادم انا وقهم بلين يا ولاشي بوليسيتي دمان انت كغب قال سلاة بونقهم بلين يا مرك هروة السلام يا دمان وحنو هم بليين يا هرت ولا شيء وجوجل يستفكرك وحنو مهد علنا يا كرسورياشا مشروعا آديات بدو سلامتي نيا دقيسياشا وربهين تدمان آد بدو السلام واتهاي وجنالك مبسوط موليد أو حبتيا جوجل يستاه هبي كان عاوة أو وجود بتي وريك لا كلا ترتمي دونتو جوجل يستاش كلا هبي صوص على صابح دونا بسم الله والمعتنتي دمانتين مرت شرفتا ترتمياشا يا قرصورياشا انتبا رنتي وارتا حالينا ينبا قوليستي عاوانا نقال الحمد لله مركا هارتا لين عواحي موتيفيشن كتاي حبليه ان كل دي رنت شرين اني اما استيج ما دوحة فرحادي اينا لاترتما افرويل سيدو كالوحة فرحادي اينا سو قد بيو فكر مركا هارو بسيدا عبديس فارشيقيا اهايت شقرق aniga inaan ina soo gudbin stage keedo sidoo kale aan ku guuleysto alxamdulillah en waxaan sidoo kale hambalyeynayaa inamada walaaladaya ee dadaal dheeraad ah muujiyay soo baasay baba soo أماني يا هذا ونابنا جمودا معال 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 هذا مقديقي ويفتي شيء أقول هذا مقديقي ويفتي شيء أقول أقنت إني أفعتها معالٍ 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 أنا طيري أقعد تديو أقنت إني أفعتها